war xisbiga oo wadani rag badan oo fiican way joogeen aanu saaxiib ahayn oo aan muddana soo wada shaqaynayn, laakiinse ninkii hor socday ma joogo. Xisbiga kulmiyeena wuxuu kaga duwan yahay maanta, waa uu kaga duwan yahay oo guushana u sababa. Isaga laftiisa rag way joogaan, laakiinse dee ninkiiba hor socda. Guddoomiyihii hore ee xisbiga wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo saaka si gaara ula hadlay telefishinka On Cable, ayaa waxaan wax ka weydiinay sababihii uga tegay xisbiga wadani, isagoona saaka munaasibad xisbiga kulmiya uu ku qabsaday magaalada Boorama uu ku shaaciyey inuu ku biiray xisbigaasi. Maxamed Aadan Suldaan, guddoomiyihii hore ee xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka Awdal, maxamed, maxaad uga timid xisbigii wadani eed guddoomiyaha ka ahayd? بسم الله الرحمن الرحيم aragtii baan uga yimid bil aadanku wuxuu wada shaqeeyaa intuu isku aragtida yahay markuu kala aragtii duwanaadana uu kala dhaqaaqaa marka aragtidii aanu ku midaysnayn xisbiga isbeddel baa ka dhacay isbeddelka ka dhacayna waxa uu dhaliyay waaye far badan buu dhaliyay waayaha uu dhaliyay bay ka mid tahay isbeddelka marka anigu aan sameeyay xisbiguna sameeyay saaka munaasibad aw lahaa xisbiga kulmiye oo ku qabsaday magaalada Boorama waad ka soo dhex muuqatay waxaana shaacaysay inaad ku biirtay xisbiga kulmiye maxay isbedelay? Waa runtaa waan ku biiray xisbiga kulmiye. Waana sheegay maanta sababihii aan ugu biiray. Siyaasadda xisbiga aad joogtaa inay caddaataana fiican. Siyaasadduna waa run maaha been iyo horta madadaalo maaha. Madadaalada waxa weeyaan qofka hogaaminaya siyaasadda ama hoggaanka cusub ee wadani haystaa inuu caddaado mowqifka xisbigu. waxyaalaha kale iyaduna meesha jirtay ee xisbiga aanu ku kala aragti duwanay waxa weeyaan hannaanka nabadgelyada iyo saaxadda aanu ku tartamaynaa inay ahaato midkii nabadgelyo oo bilaa cunfiya taana xisbiga dee muu samayn oo dariiqaygii muu marin dariiqa ku kala duwanaynina wuxuu ahaa horta nabadgelyada laakiin maam afkii aad shalay tooriya aad ku dhaliilaysay ee dhaliilaha culus aad ugu soo jeedinaysay xisbiga kulmiye ayaad maantana aad ku ammaanaysaa maanay hankaaga siyaasi ay nusqaan ku keenin waa runtaa taasi dhalayshii aan shalay jeedinayay aan arkayay way taallaa maanta laakiinse hoos baan u sheegayaa kuwa mucaaradka iga dambeeyana ee iyagu mucaaradda sii joogana shaqada mucaaradku horta ma dhammaato mucaaradka shaqada ugu hooseysa ee aad qabanaysaa waxa weyaan markaad mucaarad tahay marka masaajidka aad gasho ee la eedaamo eedaanka waxaa ku xigta duco oo iqaamada u dhaxaysa ducadaasi adigu aad ducaysanaysaa ninka mucaaradka ducadaasi uma taallo wuxuu ka bilaabaa war masaajidka ninkan ka eedaamay cod xumaa ninkana laga bedelo masaajidkaasi isbeddel buu u baahan yahay ayuu ka bilaabaa waa shaqada mucaaradka mucaaradku dhaliil ma waayi karo laakiinse dhaliisha way jiraysaa mana diidani waxba dhaliili kartaa laakiinse dhaliishu marka ay dhaawacayso ee ay gaadho heer nabadgelyo ay gaadho dee qofka bini'aadamku markaa kuma jirayo taan uga yimid horta waa taas waxaan uga kalan kuu sheegayaa aad shalay dhaliilaysa kaan shalay dhaliilayay hadduu maanta kii aan dhaliilayay shalay toolay aan joogay oo maanta isagu ku dhaama nabaddii waan raacayaa waa qasab saaka hadal aad ka jeedisay madashii xafladda kulmiye ay ka socotay waxaad ku sheegtay in xisbiga wadani ay rag joogaan laakiin ninkii ma taqaanaa aanu nin ku jirin maxaad ku sheegtay kelmaddaas waa runtaa kelmaddaas waxa weeyaan eeg waxa ragga la yidhaah raggu horta wada rag raggu hadduu labaatan yahay iyo hadduu tuman yahay iyo hadduu kontan yahay iyo hadduu kun yahayba raggu wuu wada joogaa waa run xisbiga wadani rag baan kaga yimiday laakiinse ninku ragga uu ka duwan yahay ninku ragga ayuu hor dhaqaaqaa ragguna way daba dhaqaaqaan talu keenaa hoggaan cusub baa markaa loo dhiibay xisbiga wadani markaa sababta anigu aan leh war xisbiga wadani rag badan oo fiicani way joogeen aanu saaxiib ahayn oo aan muddana soo wada shaqaynayn laakiinse ninkii hor socday ma joogo xisbiga kulmiyeena wuxuu kaga duwan yahay maanta oo kaga duwan yahay oo guushana u sababa isaga laftiisa rag way joogaan laakiinse dee ninkiiba hor socda markaa ninku raggu hor dhaqaaqaa wataataan markaanu ka hadli siyaasi maxamed aadan suldaan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaanu wax ka weydiinay shirkii dhowaan ka socday magaalada burco ee lasoo gabagabeeyey wallaahi burco shir baa lagu soo gabagabeeyey beel baa shiraysay beeshaasi shirka ay soo gabagabaysay runtii wax xuni kamuu soo bixino mar hadday yidhahdeen nabaddaan ilaalinaa aad bay u fiicnaayeen laakiinse shirka waxaan la yaabay oo igu yaab badnaa wuxuu ahaa shirka wuxuu dhaliilayay muddo kordhin buu madaxweynaha ku dhaliilayay guddidii uu caddo guda ka mid ahaa ee beeshana laba sana loo kordhiyey
nin isagii muddo kordhin ka cabanaya oo muddo kordhinna isagii samaysanaya taasaa wixii ugu yaab badnay inaan shirka ku arkay horta ay ahayd waana taa anigu aanan ilaa imkaan la yaabanahay Ahmed Muuse Sheekh Xasan Ahmed Buri